mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay ee ka xilliban Maxamed Qanyara Afra. Salaada janaasada marxuum Maxamed Qanyara Afra waxaa lagu la duugay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay salaada janaasada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta heer gobol iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Salaada janaasada marxuumka kadib waxaa loo qaaday meedkiisa qabuuru ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ugu dambeyntii lagu aasay. Nin ay wada dhasheen marxuum Maxamed Qanyara Afrax oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed uu marxuum Maxamed Qanyara Afrax ka baxay. Cali Mahdi Maxamed oo mar madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaano, sanataro iyo duubabka dhaqanka oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa tacsi taas la mid ah u diray ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum Maxamed Qanyar Afrax oo ay sheegeen in waddanka Soomaaliya wax badan uu soo qabtay isla markaana waa nin wanaagsan. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare جنه الفردوس الاعلى بدون حساب ان الهي او كما نيستو ايان الهي او برينا وان الهي كبرينا ان قبرغيس الهي او نوريو ايان الهي او برينا وان الهي او برينا ان قبرغيس الهي او واسعيو ايان الهي او برينا waxaan markii hore tacsiyaan u diriyaa dhamaan umada Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magaciiga iyo magaca dadka ku nool gobolka Banaadir geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday محمد قيار أفراح محمد قيار وحوها أوليو صوماليات وحوها سياسي في عداية وحوها نين دورك صوماليات إدكتو آد الوية قيني وحان إلهي أقبرينا إنو إلهي جنادة قيو كادل نقوم بهرين علم مهدي هدو هدلي لكن دعا ده ونو الدعية إيا الله أقبلو ساحب كيس سيدو هاي وانا ساحب كاي هاي si wanaagsan waxaan isku barinay Nairobi waana sidarna waa isu cafinay hadalkiisa law naxariistay wuxuu u yiri haddaan saan ku aqaan wax dhacay ma dhaceen uu yiri warku waa badnay laakiin lahaana ku ekeyhaa cafis mar hore is cafin haddana cafis iyo masaamax meel qabow Allah geeyo qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oo anaga ku jirno maxaa qeyra Allah u naxariisto anagana samar iyo maala naga siiyo aniga kaliya waxaan rabaa dadkan oo mahad celiyo aad iyo aad oo mahadsantiin dadka madaxda qaybooda kala duwan iyo dhamaan shacab ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyay aad iyo aad ugu mahad celinayna Allah u naxariisto walaalkeen saaxiibkeen maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno إلهي هون نحرسته إلهي قبرك سهوا سعية إلهي صبر إيمان هكسي أهل ذي هي أمد الصومالية بق مركا ورال كان صبر إيمان الله النجسيو أستغنى الله الله هون نحرسته دمانا وأستغنى تعسين أمد الصومالية وأقوى تعسيه هنا صاحب هذا الجوعنا وأقوى تعسيه هنا هي أنت مارك تندقي سنة سعادة وبالله توفيق وركن ديني أو قف كستو إلى نفقل شيء أو معلم على ما كمده أو أثناء قل لجين دونه نما دونه كل نفس داقة الموت إسق الله ونحريستو أن لا ينهاي أنت كسوق يبقى شيء حفلة ده ومسؤولين قرن له أو دقن له أو عضو البلاء نوع على ينهاي وما سنتين ميزان كحسناتك الله يدين ساره إسق أنا وحنقول دعيه هنا إن إلهي أو وعوكت إلى الدنيا آخر وجود بي إن إلهي أن حريسته أو إلى سؤال خفيف فيه عبد الرحمن وبري سمنيوس مقدشو.